jawigu waa mid aad u qurux badan, jacaylkuna waa dareen aad u macaan. La'aantaada noloshayda maahan mid dhammaystiran. Markii aan adiga ku arkay ayaan arkay farxad. Markii aad adiga ii soo dhawaatay ayay ziyaaday farxaddayda. Dhoola caddeyntaadu waxay ii tahay wehel. Waxaa tahay dareenkayga, ma tihid dhiigayga, balse waan kuu danqadaa. Mana tihid wadnahayga, maxaa yeelay waxaan diyaar u ahay inaan xanuun walba kula qaybsado. Markaad faraxsan tahay ayay anna farxad ii jirtaa. farxaddu waa adiga. Haddii aadan ila joogin uma u maleeyo in ay farxad jirto. Dadku waxay dhahaan jacaylka sabab la'aanayo qalbigaada ku beermaa. Ahaa waa run, sababtoo ah sabab la'aan ayaad qalbigayga degtay. Waayo aad baan ugu farxay marka aad ku soo biirtay noloshayda. Waxaan dareemay in aad tahay qofka aan dunidan ka raadinayo muddo badan. Waxaan kaa bartay dhadhanka ay leedahay nolosha. Waxaad i siisay farxad aan la qiyaasi karin. Waxaad dhammaystirtay riyadaydii qabyada ahayd. Soo moogid inaad tahay dhammaystirkii noloshayda, riyadii mustaqbalkayga, rajadii nafteyda, farxaddii qalbigayga, aragtidii indhahayga, dareenkii wadnahayga. Runtii waxaa tahay ruux aan doortay aniga. Dareenkayga iyo qalbigayga uu raacay. Uma maleeyo inuu jiro ruux aan adiga kugu doorsanayo. Intuu daayin uumay adiga igu dooroon. Ma jirto meelaan kaaga durko, maxaa yeelay dareenkayga iyo daryeelkaygaba xaggaaga ayay jiraan. Dareenku waa adiga, daryeelkuna waa labadeena. Waxaad tahay qofka aan xilli walbo aan ka helo garab, xaalad walbaan ku suganahay. Waxaad i bartay inaan aamino nafsadayda. Waxaad ni tustay macaanka ay leedahay nolosha. Waxaad iga dhigtay qof wax badan ka fahmi kara wejiyada ay leedahay nolosha. Ma aqaan waxaan ku dhaho, mana aqaan waxaan kugu mahadceliyo, balse waxaad tahay adduunkayga oo dhan. Waxaan ogahay in aan helay ruuxdayda oo ah nolol, oo weliba si baaliya aan u jeclaaday. Waana ku jeclaan doonaa intay nafta ammaanada ay igu jirto. nafbaad tahay naftayda, naafowde hadday marweydo. nasiibkii ka bada xiska noole, furaha noloshayda aho.